magaalada Jigjig ee xarunta caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee dhex mara, waxaana ka soo qayb galay shacab aad u tiro badan oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo caruur. Waxaa halkaasi warfidiyeenka kula hadlay maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda mudane Khadar Cabdi Xaashi. Guud ahaan saaka waxaan iskugu soo baxnay ololihii nadaafadda ee sabtiilaha ahaa. Sidaan wada ogsoonahayna, sabti kasta iyo axad kasta waxaan qabanaa olole nadaafadeed oo aan ka qabano dhammaan 20 gobole ee maamulka magaalada Jijiga. Nasiib wanaag maanta maxay ahayd, waxaa nala qabtay oo nagala qayb galay xafiiska ilaalinta deegaanka. Ololaha maxay ahayd, halhudhigiisuna wuxuu yahay aan ku noolaano deegaan maxay ahayd nadiif. Sidaad wada ogsoontihiinna, maxay ahayd, ololayaashu waxay yareeyaan qashinka maalinba maalin kuma soo darayso. Maanta maxay ahayd Jijiga marba maxay ahayd goobaan u galaa, goobahana waa goobihii qorshaysnaa aada ka hor maxay ahayd geli jiray. Marka guud ahaan maxay ahayd, waxaan maamulka magaalada Jijiga shacabka ku nool aan baaq u dirayaa in ay nagala qayb qaataan qaabka maxay ahayd loo yareyn lahaa, loo dabartiri lahaa maxay ahayd qashinka. Marka aad iyo aad maxay ahayd umahadsantihiin. Geesta kale waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka nadaafadda magaalada ka shaqeeya. Waan wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay saaka uga soo qayb galeen ololahan. Aniga magacaygu waa Caashe Cismaan Xasan, waxaan ahay hooyo ku nool gobolada 8-aad, waliba soonka 4-aad, ma fahantay? Hooyo muwaadin ah oo ku nool gobolada 8-aad baan ahay. Marka waxaan shaqaynaynay 2 sannadood dalka iyaga ayaanu maxay ahayd u halgamaynay, shaqa abuurna waanu doonaynaa, waanu u soconnay. Shaqa abuurka waanu helay oo iminka waa lana qaabilay. 2 sannadood baan muwaadinimada kayga ugu shaqaynaynay, dad muwaadiniin aanu nahay oo dalkooda u heegana oo had iyo jeerba jecel bilicda dalkooda, horumarka dalkooda, hooyooyin daacada oo halgamaya nahay anagu. Dadku inuu nagu daydo oo bilicda iyo nadaafadda loo sara kaco oo dalka horumarkiisa loo sara kaco darteed baan anigu hooyada aniga gadahaasa aan heegan ugu ahay. Dhalinyartay igu dayatay, hooyaday igu dayatay, cid walba igu dayato. Dareyskii baa nala siiyey, qalabkii baa nala siiyey. Waxaan leenahay dowladdeed way mahadsan tahay, waxaan leenahay madaxweynahaygu mahadsan yahay, waxaan leenahay shicibkaygu mahadsan yahay, waxaan leenahay hanala dadaala, anaguna waan dadaalay 19 bilood baan si fiican u shaqaynayna, waan dar Ilaahay u shaqaysanaynay, iminkana mushaaradayda baa noo bilaabmaysa. Ololahan ayaa bilihii lasoo dhaafay wakaaladda bilicda iyo nadaafaddu waxa ay samayn jirtay sabti iyo axad kasta. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.